halkan oo ah garoonka Cabdiley Stadium ayaa maanta waxaa si toos ah uga furmay koobka heerka koowaad iyo heerka labaad, iyadoo ay ka qayb qaadan doonaan heerka koowaad 8 kooxood halka heerka labaadna ay ka qayb qaadan doonaan 10 kooxood. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo agaasimaha wasaaraddaasi. Geesta kale, munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha gobolka Saaxil. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyay koobkan Shaafici Jaamac Aadan oo ah istuwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil. Ku daafuraynaa oo wasiirku inoo furaya horyaalkii magaalada Barbara oo laba horyaale kooxihii heerka labaad oo 8 kooxood aanu u qabanayo koob maanta loo furi doono. Koobkaasoo bilaabmi doono kowda duurnimo ilaa saddexda iyo barka galabnimo. Marka dambena waxaa ku xigi doona heerka koowaad oo iyaguna bilaabmi doona saddexda iyo barka. Geesta kale, isna halkan waxaa ka hadlay fahad ah madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliland, isagoo isna faahfaahiyey muhiimadda uu koobkani leeyahay. Runtii hawshan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha la qaatay, runtii waan u mahadnaqayaa. Ciyaaraha dalkeenu saasay uga sii qurux badnaan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Gabagabada, halkan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka waramay ahmiyadda uu leeyahay koobkan iyo muddada uu socon doono. Gobolka ku saabsanaa kubadda cagta, kaas oo maanta bilaabmaya oo haddii midka kale ay ka qayb qaadanayaan kooxaha heerka koowaad iyo kuwa labaad oo muddo laba bilooda soconaya, waxaa kaloo dhowaan ka bilaabmaya gobolka haddii la yidhaahdo horyaalka kubadda kolayga oo isna dhowaanta furmi doona dhammaan howlahan iyo orodadii 5 kilomitir ahaa oo iyaguna dhowaan furmi doona, annagoo ballan qaadnay in sanadka oo dhan haddii la aado ciyaaraha kala duwan iyo ilaa orodada noocay doonaan baha ahaadeene in sanadka oo dhan ay si joogtaa u socdaan. Halkanse aanu iminka berbera, maadaama ay noqon doonto kulayl, aanu jecel lahay wixii ciyaara ah badidooda inta aan kulaylku soo gelin ee laga qaban doono inaanu iswada raacino. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka oo aan mar horena u mahadnaqay unu mahadcelinaya mar walba aan ku celceliyo ama maayrahaado ama barasaaba ahaado. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo mar walba heegan u ah in uu taagan yahay goobta lagu cayaarayo gaari ambalaansa. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka caalamiga ee codka bariga Afrika, magaalo xeebeedka Berbera.